حزبك الديمقراطي جوحة وعان في هاي إن أطار إذا دولة فدرال أو بلارن هي سياسة بلشو أو هرسعدة هسي يشي أرنتو ويني جيت سيدا ما هاين كنت دابا بقول لبي سغاشن كي مكي توماس جيفرسون يو جيمس ماديسون أي أبورين حزبك الديمقراطي جمهوريجا أو مركي دابا نقضي حزبك الديمقراطي وحي دوليين إن دولة فدرال كأي يلاتو دول كوبان إيو إن داد بدن أي قيب فنقضان إن سعودك الديمقراطية دا كون سديد مقل سغالي لباتنكي مدحويني أندرو جاكسون أيا بلاريه مغاديدس يكون أقول لي إن دادك وحضوران أيا لغا بلاريه ملكينيا شكولك ولغو صدر رقع دانك أه إي دمان دبقضها بشدة رقع مدو أيا نحان حطوف أي فعوديان مدوكو يفرت السناء إلا لغا أنسيحيو حكا بدل كيشاني طبانات إي دستورك هوينك أيا عدين جرين مدو سغاشان إيكو سناء isla markaana codbixiyayaasha madawga ah ayay ku qaadatay 136 sano in ay helaan xuquuqda codeynta ololihii madaxweyne Jackson ee guuleystay ayaa ahaa asalka astaanta xisbiga dimuqraadiga ee Ameerika astaantaas oo taageerayaashiisu ay qaateen 1860kii xisbiga dimuqraadiga ayaa u kala qaybsamay juqraafi ahaan markii uu soo dhawaa dagaalkii sokeeyay dimuqraadiyiinta waqooyi iyo koonfur waxa ay isku khilaafeen adoosiga iyo ilaalinta midnimada markii koonfurta looga adkaaday dagaalkii sokeeyay 1856kii xisbiga dimuqraadiga ayaa lumiyay sumcaddoodii qaranka muddo dhowr jiil ah halka xisbiga jamhuuriga ee madaxweyne Abraham Lincoln uu gacanta ku hayay siyaasadda 1919kii markii dimuqraadigii ugu horreeyay ee koonfurta tan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeyay loo doortay madaxweyne xisbigu waxa uu qaatay siyaasad hor socda madaxweyne Woodrow Wilson waxa uu xoojiyay sharciyada shaqaalaha ee federaalka wuxuu ugu ololeeyay in haweenku codeeyaan taasi oo la ansixiyay 1920kii waxay qaadatay ilaa ay ka dhacday dhaqaale xumadii Great Depression in dimuqraadiga ay dib u soo ceshadaan awooddoodii siyaasadeed iyadoo uu hogaaminayay madaxweyne Franklin Roosevelt kaasi oo sii ballaariyay doorka dowladda iyada oo loo marayo barnaamijyo loo yaqeen heshiiska cusub codbixiyaal badan oo madow ah ayaa u wareegay xisbiga dimuqraadiga sababo la xiriira siyaasada Roosevelt dimuqraadiyiinta ayaa maamulay saaxada siyaasadda inta badan kontakii sano ee xigay xisbiguna waxa uu sii dhaqaaqay dhinaca bidix markamii 1960-meeyadii madaxweyne Lyndon Johnson ayaa meel mariyay sharciga xuquuqda madaniga iyo barnaamijyo bulsho oo waaweyn kuwaasi oo ka fogeeyey codbixiyaashii dimuqraadiga koonfurta oo intooda badan ku biiray jamhuuriga tobanaankii sano ee lasoo dhaafay dimuqraadiyiinta iyo jamhuuriyiinta ayaa isu madbedelayay madaxtinimada madaxweyne Barack Obama madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah ayaa ballaariyay doorka dowladda markii uu saxiixay sharciga daryeelka caafimaad ee loo yaqaan Obamacare markii madaxweyne Joe Biden uu yimid xafiiska intii lagu jiray COVID-19 isaga iyo sharci-dejiyeyaashu waxay ansixiyeen 1.8 trilyan oo xirmo gargaar oo COVID-19 ah 1.2 trilyan oo ah sharciga kaabayaasha iyo 369 bilyan oo lagu talagalay isbeddelka cimilada.